السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان سحبتي إذا قالية سحبتي إن قالية دمانتين سيتهين في عنتهين من نبات خبتين إلهي إذا كي سوي دي رجينا دمانتين دمانتين دو على اسكم الرئيبا ليري أمور تقير الله نوغدي صاحب دي أنج لايو سود دواد أكو سود دواد جنالك إيا برنامج دي سقالية صاحب يا مانتا يا مانا والبو حانك هليني أمو حانك هدلنا إن شاء الله هدو إلا إلا أنك هدل دونا وهي نورون وهي دبيهية وهي وناكسن وهي نفاق حنبارسن الله داو نوغدر وحان ودنا واد دال وحان ودنا واد لتعال إيو إن لو ديار قروبو إلا ده حالا الشاقي مانتا أمدي سلفنا إيو نباتا بضن ولليه وحبالغا مقبكرنا حنبارسن إلهي داو هكين وحالي لا صومالي ذا بيان ويشاكتا لكي بيانكم ممهما ذا أدو حالوغو أماني هدي جرك وجرن يهي إن لا نظيفيو سيدي ذا بقى سو نوال بوحو عنو عيدا مياليري انتو حالوغا هلا عنتوينكو عنتوين وغو وناكسن إن نفتلوغو نظيفيو الله نوغو در داو آمين يا ربي إلهي داو نوغو درو marka harkab hadduu dhaco amaba wax bakteeriya ama infection ama virus whatever ay noqotaba jirku haday wax helaan waxa fiican in caloosha la bixiyo hala bixiye si dabiici in lagu bixiyo insha Allah qofkii heli karo waa qofkii heli karo nafaqada halkaan taalo waa nafaqo caloosha bixido si gentlean u bixiso marka harkabku waxa la yiri wuxuu jabaa markii caloosha ay baxdo aniga kamid intii baroobaysay anoo hargabsan oo tabcaansan caloosha bixiye dabadeedna alxamdulillah ilaahay iga dulqaaday hargabkii marka siidad badanaa u fiican insha Allah mar kalena waan ka soo hadli doonaa hadii firaaq loo helo siidadkaas waxaa laga yaabaa in gurigiina laga helo wixii qudaar wixii furuuda wixii u wanaagsan oo dhan insha Allah channelku waa channel dabiib waa channel nafaqo hadaan noo imaataana la fariista wixii idin roosinili ugu sheego Allahna noo sahlo سيد كان محل إرادة فلاك سيد واتقانينا نملينا ومرها يركا بورش كدرستي مرق كدرستي عبتان كدرستي سمودي كدرستي وحودي إذا ملا يرئي ويوم ولا سلقا ذنكرا وحير خدي الشيد أو الوسيد الدرسة دون فقد القادنا ما شاء الله على وشاء ويسعوني ساقفك سيد كان وسيد كي هد أن عانا قرورك كدراي واسسن إيدو مدو إيدو عد بواجرتا وسيد كلا إن شاء الله ساسوك لغو كيسا دلير أما دلارون هد بإنتا كهيسة تيدي كحرنتاي سيد كاسو وناك سيح لبدا سيد أن هد إذن تصي فلاك سيد كا أما قندرا لو يقانا أملينا قبر أور لو يقاذن كرتا رالي هذا قبر أور لهدا إلو سسنتنا قبر أور لو يقاذن كرتا een sheega waxa jiraada parsley seed gabar uur leh maya gadaalha uga degto maadaama caloosha uu zaid u bixina asaguna nafaqo fara badan waxan baarsan yahay gabar uur leh caloosha inay zaid u bixido lama rabo wuxuu eeg yahay mid kale oo aad idin soo wado chia seed lira laakiin maaha chia seed yahay qeyra laayda si wax yar ah laga isticmaalaa nog wax badan qaadada ugu yar haafkeeda okay seed kan kala waakana dalli madanaan iyo xaalay yaalo nbio and waka seed kan kala waaka wa chia seed ama chia seed qofal buu yaqaano ama chia seed ama chia seed caloosha aad loogu amaanay sideeda kalena nafaqo waay lafaha u roon murqaha u roon insha Allah intaanu kala ka isticmaali kartaa du ilaahay yiraahdo halka fadaata intaas ay kugu filan soo waqti dheer oo qaynaa sax okay hadaa doonto waa shiidi kartaa and then cuntada waa ku sii darsan kartaa saasaana nafaqo badan sidaan kale hadaa den biyo kulul la dhigin waxa dhici karta inuu jirkaaga soo u galay uga baxo okay and you don't want that inuu wixii ku galaan ay ka baxaan marabtid means inay saxaradaada hore ka raacdo marabtid waa kana jeesid halka qaado oo yarta saaso ku noqday liima dhanaanta markaad u darsato cuntada ha iska tuurin of course weli nafaqay wadataa hargabkan liima dhanaan aad ugu fiican yahay
marka saasamee haddaa xaloosha ku taagan tahay hargabnaa isku aragtay ama sideedaba sideedaba janalka waa janal dabiib wixii noo roonaan ka hadalnaa inkastoo maalmahan aan si deg deg la u raadinayno wixii waxtar leh in laygugu soo gudbiyo. Marka lemon water waa la ammaanay ogow haddaa dhuuban tahay macquul inaa kusii dhuubatid, haddaadan dhuubnaynna macquul inuu weydkaaga dhaco. Marka saas markii u jilacdo xoogaa yar uu jiijiid masax habadsani, laakiin dadka caloosha ay zaa'id u taagan tahay ama haddii qandho la isku arko ama haddii xanuunaad kale uu jiro, sanakot aad ugu fiican yahay caleentan caloosha. Waa yara qaraar, haddaa rabto inta waa ku dari kartaa hal qaado, haddii kale keligeed qab waa ka sii kartaa qaadada ugu yar markeeda, qaadadan oo kale markeeda waa cabi kartaa. Dabadeedna lemon waterkaaga waa ku dhadhanaasa kartaa insha allah. Haddii aad dhammaysato ee weli kuugu hareen waxyaabahaas, moobiyo waa ku darsan kartaa oo karkaraayo, shaax ahaan waa cabi kartaa. Amuurta kheyra laha ka dhigo, waxaan raadinayna wax xal waaye xal leh sanakood waa ka insha allah. Amuurta kheyra laha ka dhigo, daawo allaha keeno, waxaa laga baqaayo waa cilad xanuun, waxaa laga walwalsan yahay waa caafimaadkeena ama lala walwalsan yahay, waxba maaha, ilaahay ha ka yeelo xanuunna dhaafo. Waan ka sheekeyno sideedana nafaqada way iska fiicantahay, in la isnafaqeeyo way fiicantahay, in la taxadiro way fiicantahay, in ilaahay la baryo way fiican tahay. Maantana uguma sii jirto, allahanoo kaalmeeye, allahana reed mariyo dhammaan intuu ilaahay uuntay. Khayr badan iyo farxad badana ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Hadday caloosha qofu taagan tahay, ciladahaasna wadogtiin hargab ma jabo ilaa qofka caloosha ay si fiican u socoto, sanakood raadso. Soomaaliya haddaa joogtid oo sanakood aa ka weyse, maxaa ku bedeli kartaa? Raqay ama xamarta. Of course chia seed waxaa ku bedelan kartaa sheygan loo yaqaano qondarka ama loo yaqaano flax seedka, halkiisa qaadaa ku darsan kartaa. Aad waxaan kuugu ammaani lahay adoo shiido oo blenderka geliyo oo ka dhigo budo daqiiqa, dabadeedna biyaha ku darsado, markaa waxay kuu noqon doontaa waxba kaama khasaarayaan. Liima dhanaan of course meel walbaa laga helaa, waana daawo. Marka kan hadaaweysid chia seed hadaaweysay, waxaa qaadan kartaa flaxseed. Gabar uuran haddaad tahay caloosha ay ku taagan tahay, labadoodan waa qaadan kartaa. Ilaahay daawaha kuugu daro, sheegaan haddaa heli kartid farmashiyaha ka doono, Amazon waa laga helaa, meel walba waa laga helaa. Linka idii raadinaa insha allah haddii la helo kheyr, haddii la waayo raqaygaaga doono. Haddii kale wixii kale isku farsameyn kartid, khayr badan iyo farxad badan ilaahay inoo wada weydiina, dhib ka jiro allahana reed mariyo. Saaxiibada isla tacaalaayo ee loo dadaalaayey oo mar walba loo dadaalo, allahanagu guuleeye, amuurto abshire. Fadlan ha walwalin, ilaahay bari, wax fiican cun, cab, caafimaad ku ceesh, gurigaagana nabad ku joog dhammaanteenba. Khayr badan iyo farxad badan aan ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteen. Waa inoo iyo klibka kale haduu ilaahay iraado cafiye masaabax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.